بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رمانتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ رمانتا وأفرتا بشي السديدات ولا بدا كون إيه السديد يتبقى عنوان كوحوا كوقران برامج كنتوسكا كداون إنسان بقيقة وحكو قران حقوق الدنبيي تلسكي عبديلي أما قبل قبلة تلسكا عبديلي براها بلشدة وحوي وادو تشيدين وراركا إن سو قارية وحاكا سعودة تكتقة وحاكا سعودة للكا صوماليات أيكو بيحوقة كوهي ساتو دولميقا سندها بضن سو سعودي وأمو غدا إن شاء الله إنو أمكا بلامي لماتكي دولميقا سيينو سورة إن شاء الله بإذن الله الكريم. مركا ugu horeysa warkii ugu dambeeyay aynu kala qaadano warka ugu dambeeyay waxa weeye ciidamada federaalka Ethiopia ee haysta dhulka Soomaalida ayaa qabsaday dhamaan ama inta badan xarumaha ugu muhiimsan ee dhulka Soomaaliyeed ay Ethiopia haysato. Tabaan tabaan dadka qaar waxa uu yaqaan dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia laakiin Somali Ethiopia ma jirto, waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo Ethiopia haysato. Xarumaha ugu muhiimsana oo muuqda in yani laga tuurayo ama xilka xoog looga qaadayo Cabdiile oo ilaa imika aan la ogeyn ama aanu sugnayn warkiisu halka uu ku dambeeyey. Kadib markii xarumahaasi la qabsaday waxa aynu aragnay ciidamadaas oo lagu banaanbaxayo iyo hantidii magaalooyinka Soomaaliyeed ee dhulkaasi oo la boobayo iyo hantida dadka aan Soomaalida ahayn u dhashay Ethiopia kale oo la burburinayo. Intaasina way noo muuqatay meelo kala duwan oo la gubayo. Dhimasho waxaa la sheegayaa laba qof ugu yaraan inay ku dhinteen rabshadaha ku dhinteen. Waxaa la sheegayaa meelaha wax la yeelay bangi loo yaqaano bankiga Oromia. Waxa aynu aragnay oo kale barnaamij toos ah oo mujrimka la yiraahdo Khadar Dheere, ninka la yiraahdo Khadar Cabdi Ismaaciil, waxa weeye waa ninka reer Dhagaxbuur, Cabdiile Seedigala ah oo ka mid ah mujrimiintiisa gacan yaraha oo maanta barnaamij toosa ka duubayey qaybo ka mid ah taliska Cabdiile, barnaamij live ah oo ama toosa oo Facebook-ga oo ay soo galeen maanta oo maanta lafteeda taariikhda marka saacad markay COVID-19 aroornimo waynu arkaynay taliskii oo barooranaya oo maanta ka sheekeynaya Soomaalinimo alaana maanagun waxaan leenahay alaana ma iminka ma soconayso maanta ina taliskii Cabdiile ka sheekeeyaan ay yidhaahdaan waxa weeye oromaana soo weerartay iyo muhay oroma muhay dhulkayaga qabsanaysa iyo ma ogolin inay yidhaahdaan ma ogolin qowmiyad inay qowmiyad qabsato idinkaa u gacan geliyey idinkaa u jiciyey Soomaalida Ethiopia idinkaa u jiciyey idinkaa u baabacsaday idinkaa dhulkaa qurumsaday idinkaa muxuu ahaa jeelogaadeen buuxiyey maanta ma soconayso alyoom laa yanfacu nadab maanta qoomamaynta la idinka yeeli maayo waxa weeye waxa weeye xilligii baa la gaadhay daalimka ilaahay markuu qabto ma sii daayo walloo yani seeta dheereeya walloo seeta dheereeya waxa weeye marka muxuu ahaa mar uu ilaahay qorsheeyey qorshihiisa intay doonto baa noqotee markaasna lama sii daayo waxay u muuqataana inay markii la gaaray nimanka iyaga ah yani waa xubno sarsare oo ka mid ah taliska Cabdiile ka mid ah way soo fadhiisteen barnaamij toos ah soo galeen waxay leeyihiin maanta yani muxuu ahaa ciidamada la dul keenay bay leeyihiin ammaankii meeshii nabadda ahayd bay leeyihiin meeshii nabadda ahayd bayn qowseyn waxa weeye nabadeedu way tagtay annagoo si fiican u nool bay yidhaahdeen ciidamada la dul keenay xarumihii waaweynaa xarumihii dowladda ciidamadii federaalka yimi madaxweynahoodii iyaga bayna qowseyn madaxweynahoodii iyaga meel uu ku dambeeyo mooga marka waxay ugu baaqeen waa nimanka mujrimiinta ah soo galay barnaamijka tooska waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqayaan ee ku nool dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato waxay ugu baaqayaan inay kacaan oo ay gadoodaan oo ay dagaalamaan dagaalamay leeyihiin ciidamada federaalka la dagaalama yani waa markii ugu horreysay maxaad odhan weydeen hore u dagaalama Soomaalida way dhegaysan lahayd Soomaaliya waxay wadeen raaci lahayd imikay leeyihiin maanta ciidamada federaalka la dagaalama waxay ku sheegeen
ciidamadii maxay federaalka waxay yiraahdeen waxa weeye waa oromo ay ku yiraahdeen waxa weeye la dagaalamo waxa weeye lama lama waa ninka maxuu ahaa haysta gobolka oromiya iyo maxuu ahaa abi axmed la dagaalamayna nimankaas ka dambeeya oo oromo ah yani marka waxay doonayaan inay inoo u sheekeeyaan maanta waa soomaali iyo oromo hadda iyaga dadka maxuu ahaa oran jiray dhulkan waxa weeye dhul Ethiopiaana waxa weeye Ethiopian baan waanu ku faanayna waana u mahad ilaahay baa u baahan naqi jiray inuu Ethiopian ka dhigay soomaalida kale waxay ugu baaqayaan soomaaliyeey soomaaliyeey bay leeyihiin ما ينفع ما ينفع يسو ما أنت مركا وحوي غرغرة وحوي نفط مركا سيس عطوا وحوي غرغرة ده أي ما أنت مو هاي نفط كسي مريسا قولي هاس قولي هاس يقولي كدايين أبال كودة وين هلا أبال كودة وين هلا تلسكي عبدي لي بحنا بحلا شيء وركا لو شيء جيان يعني والله أعلم دتك عبدي لي تاجر براه بلش هذا واحد شيء جيان يعني عبدي لي وأنا بطبع وهضيع وحوي عبدي لي أهل مهم وكهضيع طلب ميو قاصني muhoran doona waan goosanaya boodan doona waxaan isaga ka dambeeyaa isaga doonayay inuu muhaasi rabshad si kiciyo laakiin miyuu goosan doona oo muhoran doona abdii ilaa waxaan noona doona waan goostay oo waxa weeye waxaan ka goostay aan Ethiopia ayaan maay ka goostay ayuu oran doona mooji wuxuu ka hadlay doona bal weyn eeg doona abdii ilaa haduu maanta si xor ah u hadlayo way eeg doona mumkin waxaan suuragala in la yiraahdo ama lagu khasbaba inuu isacsilo oo yiraahdo waxa weeye war waan ka tagay ماشاء اسمه هاي سنة بدن كده تجي ماشاء عدة دونتان جيستا يعني وألك ومع السلامة يو أو دولة دنا مع هاي يوسف عن دعاء إن أنا لا حساب تمن ممكن إنك استوى إنك سورت يدو إني كات مع سيف في دلوقتي ده وح كلو دعي كرا إنه مع هاي ألك يكسي وضع أو يلا دو أرمان صو ويرتي نكاس وين ويجي دونا مع هاي وح ويلا دو وح ويلا and لبار ما ذلك الأسعار سو ما هذا ملك استوى يشوك تلبار ما ذا إنه كلاسعار and شعبك الصوماليات يعني أرنكا كل كاس صومالي صوماليات إثيوبيا هيسوتو هم مقاعدة كانوا دول لوبي مرق دودي إنه ما أنت مقاعدة ما هي وحوي والله وحوي دول الآن لسين مرنا بحرية ديسي حقا آية كتشجع مرنا لبسين كل كاس ما أنت وحوي وحوي أبا هي إنه كل جرب يستأجره حقا آية كتشجع حق تقرير المصير إنه هلا وحوي ومقدس إنه يوم داس يجو يسوي ما دان أو تلدو دك عن تلو ما هي لو لسيو أو يجو ay maanta ay yiraahdaan waxa weeye ama waxa weeye dal madax banaan baan nahay magacaale ama waxaanu ku biirnay ma aha dhulka Soomaaliyeed ka jawaad baan ku biirnay Soomaaliland baan ku biirnay Soomaaliyaan ku biirnay ama waxa ay oran kara bay Ethiopiaan ku biirnay maanta iyagu taladooda iyagu taladooda waa inay ma aha ka soo go'da meeshii doonaan ku biira waa in dadka horto loogu socodiyo awoodooda xaqaasay in ku garab taaganahay dhulkaas waa dhulkeena marna ka tanaas lumin arin kalena hal kala saaro oo maanta yaan ma hayo la oran ma hayo waxa weeye Sheekh Cabdi Ilay la raacay Sheekh Cabdi Ilay suuragal ma wixii raacay isaga iyo xore laakiin yaani cidda uu ma hayo idhak ala man tadhak alay ala man tastati an tadhak alay yaani khiyame qofka khiyame kare sid Cabdi Ilay qofka maanta ugu sheekeyn kare sid laxan la yiraahdo oromiya Soomaali ba islaynaysa ugu sheekeyn markii hore waxa weeye waa in laga takhallusa adiga kadibna aan u soo jeesana Ethiopia maxaan Ethiopia ka doonayna marka hore waa in aad ka takhallusno khudwada yani khudwada koobad waa in aad laga takhallusa oo yani ay imaadaan dad ay Soomaalida halkaas raali ka yihiin ka way doonaan baan noqdaa ay raali ka yihiin sababtoo ah waa dad mucaarada jiray dad halgamaya jiray dad muhaayad dadku doonayaan ba jiray dadku waxa doonayaan ay imaadaan marka hore kadibna muhaayado la midaysan yahay ayaa Ethiopia muhaay Misr wada fadhiisanaya waxa weeye Soomaali oo midaysan oo Soomaalidi kalena ay garabkooda taagan tahay أي إثيوبيا لورنا يا حوي واقص وحنا يالقو مشغولين شدال بمع هاي ورمع عناي سايع عبي سايع وروحنا وحوي وحي كحرنت الصومالي ومي دودة وأريكا كم دودة أي بمع هاي يكو حرنت يانا لقو مشغولين بمع هاي ورمع بمع هاي صور رتي ورمض وحوي وضد كي مدح لقى جت هاجنا تكريه مدح حكى جت هاجنا ورمض وصد حسن ضاد يب ديرات بي بنام بحيين أول الليني أول لقى حرنت ما يترد كلا جت شري وقضت كتليفون كلا جت شري وآن وربهت هادون كلا كجلي yani ma dadalkii uu sameeyay jawaab maxamed iyo in kooban ayaa ma warka waramada lagu ogaa marka waxa way xasuuq baahan ba ka dhacay oo tigreey uu ku guuleysan way aakhirki abi axmed xukuumi wuxuu ku yimi gadoodkii waramada marka waramada istaraatiijiyadan aan ahayn cabdi ila wado waa inaan kula dhaqana istaraatiijiyad oo ah waxaygana aan helo waxaagana hel waramiyay waxaagana aqliimkaaga iyo gobolkaaga iyo dowladada xurba oo tan ugu xuquuqdeeda aan raadinay laakiin abdi ilay inuu maanta markuu soo xasuuqay dadkii uu dadkii soo baabacsaday inuu inay yiraahdo maanta maxaa laga kaco maya
laga yeeli maayo maanta waxa weeye codkiina qolada tooska soo gashay iyo qolada burcada isu bixisay dhalinyarada gaamuurtay yani meeshii meelay ku gaamuureen shalay bay ma la sameeyey yani ururka dhalinyarada gaamuurtay ee heego uu cabdi uu la bixiyo oo baldajiya masaarida baldajiya kuwa muxuu ahaa waxa la yiraahdaa kuwa jirida ah ee burcada ah ee dowladu adeegsan dad iyo uga adeegsan dadka laayay xasuuqa oo halkii ay dowladu iyadu muxuu ahaa dadka soo leen lahayd ama dadka qaban lahayd ama dadka rasaasay lahayd bay jirri hubaysan iyadu ay dabada ka wado ay dirtaa oo muxuu ahaa meesha ay doonayso ay u dirtaa waxa loo yaqaan baldajiya kuwaas muxuu ahaa heegana waxa weeye baldajiyada dhulka soomaalida ethiopia haysato waayahay marka laydin dhageysan maayo adiga iyo baldajiyadaada adiga iyo taliskaaga nimankii muxuu ahaa maafiyadaha waa laydinla xisaabtamay soomaalida waan u sheegayaa mujrimiinta ugu waaweyn ee aan doonayna inay magaalada qaybtaan aan doonayna inay la xisaabtano maxkamad soo istaajino cabdiilay kow waxa weeye cabdiilay waa ninka muxuu ahaa waxa weeye intan uu madaxweyne ahaa weliba maaha 2011 oon malaneen ayuu madaxweyne noqday ilaa 2008 sano waxa weeye in goob aysan u shaqeynay cabdiilay wuxuu ahaa hoggaanka nabadgelyada anuma garanay nabadgelyada mujrim buu ahaa dadka baabacsada oo xasuuqa hoggaanka nabadgelyada ayuu ahaa intaas soo sanadoodna dadku baabacsanay intaas soo sanadood waxa weeye dadku muxuu ahaa leenayay dumarka ayuu muxuu ahaa taliskiisa kufsanayay soomaalida ayuu muxuu ahaa ethiopian ka dhigay isaga muxuu ahaa dhulka muxuu ahaa dhul badan uga tanaasulay ethiopia qayb gobollo kale uga tanaasulay oo orobada maanta uu leeyahay la dagaalamay isaga muxuu ahaa dhulal siiyey ma garateen cabdiilay waxa weeye wuxuu ahaa hoggaanka nabadgelyada waxa ku maqan dad badan baa ku maqan dadkaasi hadday ka tanaasulayan iyaga xora una malayn maayo soomaali maanta dadkii u baabaasday cabdiilay muxuu ahaayey inay ka tanaasulayan marka cabdiilay waa kow dadka mujrimiinta aan doonaya in magacyadu qortaan labo magaca kalena qorta cabdiraxmaan laba goole cabdiraxmaan laba goole magaca saddex waxa weeye magaciis waa saddexan yahay laakiin magaca uu caanka ku yahay ina laba goole ama cabdiraxmaan laba goole walaalkiina uu jiraa oo deeq laba goole laakiin cabdiraxmaan laba goole muxuu yahay cabdiraxmaan laba goole waa mujrim mujrimiinta waa weyn ka mid a waa ninka haysta ciidanka liyo booliska ciidankan muxuu ahaa booliskan ay muxuu ahaa dhulka soomaalida soomaaliyada ethiopia haysato ciidanka ka howlgala ayuu haystay waa ninka muxuu ahaa dhammaan xasuuqyadao dhan muxuu ahaa geysanaya waa ninka labaad ee mujrimnimada cabdiraxmaan laba goole waxa weeye yacni maanta meel ay u baxsadaan ma jirto haddaad usoo baxsadanaysaan hargeysadan hargeysa usoo baxsan maysaan hargeysa u malayn maayo in muxuu ahaa hargeysa laydin kusoo dhaweynayo burcona ma soo geli kartaan oo aan maanta ku suganahay taariikhdu ah maanta 4/8/2018 u malayn maayo inaad halkan imanaysaan burcon magaalada soomaalida laydin kasoo dhaweynaya ma jirto caalamkana mujrimiin baad ka tihi waxa weeye waa labada ninba horta ugu muhiimsan ashkhaasta waxa weeye taliyayaashii xabsiyada raggii hoggaanka nabadgelyada soo noqday mid mujrimoo la yidhaahdo muxuu ahaa mukhtaar sheekh suubane waa mujrim isaguna weyn mid sanyaro la yidhaahdo mid kale waan umalanaya ilka casa la yidhaahdo mid la yidhahdo muxuu ahaa nustariiq war waxaan ku ihi mujrimiinta oo dhan waynu tahaynaa mujrimiinta oo dhan waxa weeye meel kasta ay usoo baxsadaan waa in muxuu ahaa lasoo qabqabtaa cadaaladda la horkeena cadaaladda la horkeena cadaaladda la horkeena cadaaladdu waxay noqotayna waxa weeye waa eegi doonaa insha allah biidhin ilaa kari waxa weeye maanta waxa weeye ilaahay waxa weeye nasri buu usoo diray ciidamadan maanta loo soo diray jigjiga iyo dhulka soomaaliyeed loo soo diray ciidamadaasi qayb waxay ka ahaayeen waa kuwii soomaalida iyo muxuu ahaa oromada xasuuqay laftooda ayaa maanta ilaahay lagu dhigaya muxuu ahaa soomaalidii oo cabdiilay ku diray iyagiibaa labadii xaqdarada ku heshiisay labadii xaqdarada ku heshiisay ayaa maanta xaqii ku kala baydhay ciidamada federaalka ethiopia iyagu waxa weeye iyaga gacan sii jiray iyaga muxuu ahaa marka oromada la xasuuqayo siin jiray muxuu ahaa gacan ka qayb qaadan jiray marka soomaalidu cabdiilay cadaadinayo iyaga gacan sii jiray iyaga muxuu ahaa tigree baana haystay tigreegiina waxa weeye waa nafti ugu dambeysa sinis waaba baxay khalaas waa inta badan waa u dhamaantay marka kuwii mujrimiinta ahaa ee saa sameynayay ayaa maanta yacni muxuu ahaa soomaalidu ku faraxsan tahay dee waxa weeye talaabadan ay sameynayaan waa mid muxuu ahaa ilaahay dadkaa dhibaataysan ee jeelasha ku jira yani muxuu ahaa ilaahay ugu hilinayo laakiin haddana ma ogolaanayno gumaysi anigu aragtidan ka taaganahay yacni marnaba in ethiopia la hoos yimaado la yidhahdo ethiopiaanu ka mid nahay muxuu ahaa marna ma ogol waxaan taageersanahay in la siiyo dadkan xaqa aaya ka tashiga xaqa aaya ka tashiga waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeeda ama dhulka waa waddan dhan magacyo kala duwanna uu leeyahay ogaadana magaca ogaadeeniya
يعني هيك أوجادك اللي هذا ما تبي هاد قلنا له وما يبين تانا صومالي أوجاد يعني قف أنا حبك كوغين أيوب عمك سواه برا يوم حاله هو بحنا أوجادينيا أوجادينيا وحوي إنجليز كوبحي سيدا وصومال لان إنجليز بقتكي صومالي لان أو أهم عنا ذلوك الصومالية هيا أوجادينيا وبحي وحد دونا ما هكيا دنت دونا هكيا شيء مركب مع عسد عالميا وكدي وانك شيء يعني ما ما كدي وانك شيء يعني قرمة مدوا كدي وانك شيء وأنا لوج يعني ما هيكو بيا إن ما لوج طري هو أي يد ما قميستي قطري هو أنا يعني لوك يد ولاين مركا إن ذاتك لوك الصوماليات أما الصومالي كالبيت قفكي قف استوى ما هي يعني إن قفك استوى تلو عنات الصومالي كالبيت قفك لو عنات أوجادينيا قفك لو عنات دولة ديانة الصومالي تبي قاربة ويا كي كلو عنات تبع ذاتك وحقو باقي إن ما أنت وحلي ذين كربا إن أمي دودان dadkii dundulmay oo kamid ay abdiile maanta abdiile ninkii kumanaanka kunti ee lugaadeen hooyoyinka ku kufsanayay dadka leenayay reer guraaga maxay barakacinayay tuulooyinka xasuuqay maanta inuu idin ku yiraahdo ila safta de waa doqonimo iyo nacsimo waxa weeye yaan laydi mar hore laydi dagay mar labaad yaan laydi dagay maanta abdiile meel laga soo wada jeesto mar qodobka labaadna inad midowdan oo u midowdan dhamaantiin ethiopia waxaad ka doonaysaan maanta ethiopia way daaysataa maamulkeeda host maadan u midooba mar labaad dadkan ugu soo biiray barnaamijkan tooska waxaan u sheegayaa waxa weeye in xaaladii abdiilay meel uu ku sugan yahay ilaa imika lama hayo uu hadlayaa la yiri wuu heegi doonaa ma ogin ciidamada federaalka gacanta ku haya waxaan rabshada dabcan isaga ka dabeeya kooxdiisa burcada iyo heega iyo wasiiradiisa iyaga rabshada kicinaya iyaga ma ciidamada federaalka ma hay la dagaalamaya iyaga ma hay sidaas sameeyay iyaga u dhigay sheekada orma soo weerartay mana ha sheekada orma soo weerartay marka waxa weeye in arrinku halkaas ayuu u hayay in halkaas ayuu maraya hal qodob ba maanta jira abdiilay haduu barabay raahdo in de booc horta weyn eeg doona markaas in tala ka weyn ka tashan doona haduu ilaado waan go'ay wa eeg doona waxa weeye waa fikrad ajeeb ah haduu ilaado waan go'ay waxa weeye ma garabka hal la siiyo waaba fikrad iyaduna ma hayo meesha yani la yaab noqon doonta laakiin waa eegi doona laakiin mimka ninkaasi nin geesinimada leh maaha waa meeshi waa la haystaa goormo odhan doona ma hayo waa la oo meesha gabigeeda waxa weeye meel la haystay ayay ahayd meel uu gabigeeda dadkii uu dadkii ma hayo xoogoodi ka siibay meel uu hubkii ka qaaday reer miyigu ma dagaalami karayaan hadda hubkii uu ka qaaday ethiopia u jiray ethiopia dadka ma hayo ululdhiga intaasan doonayaa inaan maxay arrimaha ugu muhiimsan inaan idin la wadaago waxaan kaloo idin sheegayaa meel baa la sheegayaa inay ahay afdheer inay ahay baan maalin baadari baa lagu dilay halka kaniisad maxay meel kaniisadana waa la gubay meel ahayd bagar maayo laakiin ujeedka soo dhan waxa dan laga leeyahay oo ruti yani meelaha lagu caabudiyo dad maxay cibaadooyinkana maxay ruti ma mudna xaqiiqatan in yani qaabka loo galo si aanay fitnad u dhicin muxuu ahaa xagga diimaha oo loodhan islaam iyo muslimiin ba meesha dagaalamay oo ramo inoognaayo waxa weeye islaamka aad ugu badan laakiin maanta waxa weeye yeyna muxuu ahaa sheekada ballaarina meesha waxa weeye soomaali haddaynu nahay waxa weeye waa inaynu xaqa ay dhulka soomaali leedahay aynu dalbana si maskaxa u dalbana ayaa la doonayay waxa weeye xooguna meesha kama maqnaanayo wixii xoog lagu qaadayna xoog baa lagu soo ceshadaa ma ukhida biquwa laa yustaradu ilaa biquwa anigu waxaan leeyahay soomaaliyeey ummidooba arrinka soomaalida kale waxaan arkayaa oo kale alxamdulillah yani maanta waxaa la hadlaya abdiilay baa sida noqday abdiilay baa dhacay taliska abdiilay dad aan hadli jirin baa maanta hadlaya waa alxamdulillah waxa weeye dadkii markii hore way baqayeen waa dadka dabcan halkaa ku nooleen maay yani ku noola hargeysa iyo muqdisho iyo boosaaso iyo garoowe iyo dabada ee soomaalida kale ahaa kama hadli jirin dhulkaas laakiin maanta facebook baa buuxsamayo qof kasta maanta uu ku dhiiraday yani alxamdulillah dad imika dhiirateen oo markii hore aad dhiiran weydeen waxay ahayd markii hore inaad dhiirataan oo cabsidan muxuu ahaa ay idinka duusho oo aad midowdaan oo aad nafihiina halis u gelisaan saasay muxuu ahaa geesinimada ku jirta laakiin haddaad imika timaadeen yacni halkaa ka sii wada oo gaadhsiiya yacni qaybta labaad oo ah intay muxuu ahaa dhulkani muxuu ahaayay uu goob noqon doono intaasa muxuu ahaa maanta kusoo gabagabeynaya intay daawanaysa ee aan u jeedo imika 4700 qof aad baad mahadsantihiin saacadaha soo socda wixii halkaa kasoo cusboonaada waan idiin soo idinla wadaagaya waxaa kaloo insha allah aan eegi doonaa insha allah qaybaha kala duwan ee mucaaradka sida jabhada onlef sida maxaa dulmadiid xisbiyada kala duwan dhallinyarada meel kastoo ay joogaanna dareenkooda insha allah iyo mawaaqiftoodana
waxa weeye gadaal ayaan xumahay insha Allah xumahay kasoo gudbi doona laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka qaybahooda kala duwan ee dhulka kasoo jeeda maanta midnimo la idinka rabaa inaad midowdaan inaad u midowdaan kuwiina olanafta kuwiina dulmidiidka kuwiina siraajka kuwiina xumahay barbaarta odayaasha salaadiinta maanta u midooba xumahay danta xumahay Soomaali Galbeed ama danta dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato u midooba inaga joojiya khilaafka khilaafka marxaladan kuma jirno ila iskhilaafo kuma jirno u midooba xuquuqdiina wixii aan idin mideeyo xumahay ku dhaqaaqa waad salaamatiin waxaad leedahay Cabdi Malik Sheekh Musaawal doona ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh